xilli maanta lagu ballansanaa inuu furmo kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kulankaasi hakad geliyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya professor maxamed sheekh usmaan jawaari oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sababaha keenay in maanta la hakiyo kulankii baarlamaanka ay ku yeelan lahaayeen magaalada muqdisho golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacabiga iyo xildhibaanadaba in aniga iyo labadeeda ku xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo aan wadajir u wada qadarinay qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd golaha shacabka kadib markaan si qoto dheer uga doodnay waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo taasoo si marata arrinta xaajada loo dejiyo si xasiloonna maragta arrinta looga wada hadlo taasoo aan dhammaanteena ka wada aqbalnay annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maragta arrinta sidaa xikmadda leh uu usoo jeediyey maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay wixii oo dambe oo sida loo sameynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed in shacbiga looga turo dhagxumo iyo arrimo awsamata walwal iyo walbahaar gelinay laga ilaalinayo ayaan arrintaasi u ogolaanay in marata aan wada hadalno oo aan wada heshiino in misl fariisa la wada hadlo hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta laysku raaco si kastaba ha ahaatee hakadka ku yimid kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka ka dhaxa loolsan hoggaanka ugu sarreeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed mahad maxamed yare Star TV Muqdisho.